Na, du bist ja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad baan idin salaamaynaa. Nin yar oo maalmo dhowtay ciyaaraha Hargeysa ka socday tibinayay ayaa waxaa laga hayaa xaalad kale. Runtii caawa waxaan halkan kula wadaagaynaa oo aan Sheikh Cabdirashiid Sheikh Cali Suufi ka codsaday inuu balan la wadaago qisa caawa nagu dhex qabsatay wiish dhexdii magaalada Ankara oo Sheikhu joogo. Ayaa anaga iyo asxaab kale oo wada soconay oo sheekhuna ne weeliyo ayaa guriga aanu soconay wiishkii nagu xidhmay markaanu galay muddo saacad iyo waliba in ka badan ayaan wiishka ku jirnay Sheikh Cabdirashiid ayaan ka codsanayaa bal inuu inooga waramo wixii halkaas ka dhacay iyo waxa laga bartay alxamdulillaah sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbati ajma'in wa ba'du walaalkay wuxuu iga codsaday dhacday yar oo caawa nagu dhacday oo iska khayr ahayd in aan halkan cibra iyo waana ka qaadano laana muuminka wax kasta soo mara cibra iyo waana buu ka qaadanaya alxayaa kullaha cibra iyo waana inay ku noqoto marka anagoo booqasho ku jirra oo guri soo booqanayna guryahan magaalada Ankara ka mid ah oo cusub cimaaraha cusub oo la dhisayo koox waxaanu dhannay markaa 8 baan u maleynayaa 8 baan u ahayn marka bahalkan wiishka ama asanseerka leeyahay ayaanu isugu nimid in yar baan markii hore ku galay laakiin wadaad naga mid ah yiri yadu allah ma al jamaa'ah ma jamaa'ado dhanba war soo gala lays qabsayo adigu ra'yigiisi ba qaalim noqdo dadkii oo dhan meeshii baa la isugu yimid bahalkii ilaahay qadar allahumma shafa'a albaabkiisi baa nagu xirmay dhinacna wau dhaqaaqi waayey markii hore waxaan kaftan kaftan moodnaba markay arintii rubuc saac iyo sii dhaafayso bay alla ilaahay nin walbaba ay runtii u timid oo la dareemay in meeshii khatar ay ka jirto dabadeed waa la isweydiiyey maxaa la yeelaa waxaan nidi waa meeshii ilaahay subxaanahu wa tacaala la magangeli lahaa oo la bari lahaa horta waxaan nidi bal aan xusuusanna xadiidkii saddexdii nin ee qaarku uu ku daboolmay dhagaxa intuu ka soo dhacay iyagoo ud ku jira dhagaxiga daboolay nin walbaba inuu bal camalkiisa camal uu isleeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala liajli illaahi baad u samaysay camalka isaga waryaa wax xusuusan karo wadaadkan sheekhaan uu nala fadhiyo reer urduna ayaa wuxuu yidhi waxaan ka yaabayaa anigu haddaan wax sheeg sheego inuu nala sii dagaba marka aanu waanu iska aamusna cala kulli xaal waxaan nidi aan ilaahay barino ilaahay aanu barino ilaahay baan subxaana wa tacaala yani xawlkiisii awooddiisa dabcan dadkii walaalaheen ee mashaayikhda ahaa ee sheekh maxamed idriis iyo raggii meesha nagu sugaayey waa dadaaleen tashaalad bay sameeyeen meelaha waxaa lala hadlay qoloyinkii wiishkan ku shaqalahaa iyo qoladii dowladda inta waa lala hadlay arrintii way yar dheeraatay waxaan u maleynayaa saacad iyo ka badan ayaanu meesha ku jirnay maxaa marka su-aashu waxay tahay waxma ka faa'iideysanaha waxbaan ka faa'iideysanayo haddii wax yar kadib markii arrinta aan ku jirnay arrintiina aan aragnay inay runrun ay tahay oo kaftan kaftankii ka baxday nin walba dikrigii uu carabka ku qabtay anigu ugu yaraan laba jus ilaa saddex jus in ku dhowdhow baa maan iska akhristayba qur-aanka ah haddana waxaan xusuusanay in ilaahay uu na faray mararka khatartu ay dhacdo in salaada xaggeeda loo cararo waata ilaahayna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu istaciinuu bisabri wasalaa nabiguna sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila salaa meeshii 8 baa nahay oo dee meel lagu sujuudi karayo maba ahee marka salaad baan tukaday anigu laba raacaan tukaday ilaahayna waan baray waxaan runtii run ahaan sheegaynaa salaadaas markii aanu dhammaynay baa ilaahay farajkii bilaabay oo aanu codkii iyo shanqadii iyo sheekadiiba maqalay dadkii naga dul sareeyay shaqaynayay wariya dhammaantii alxamdulilaah ilaahay waa naga badbaadiyey albaabkiina waa lanoo furay waana ka soo baxnay walilaahi alxamdu waalminna waa cibrada laga qaadanayo waadana waxay tahay insaanku marka uu
ضرر كله أو دباته كله وربي سبحانه وتعالى ما كان قاله وإلهي حسوسته إلهي مركانا جل جلاله وأوكرقاليا مشركين تي قال هذا هيد بابا مركي أي بدأ أي كجرانه موجكو كوكع أي نفط هلكا أتماده طي ربي قد بري جرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فكيف بمسلم مركه رب لا إله إلا الله محمد رسول الله لها نعم إلهي سبحانه وتعالى قرقر كيسوا ودويه سبحانه جل جلاله هذا هو أرنتاس إسكير بيهايد أيضا بدنا القرآن كأن خلنيني ونصوم رأيوه كم انتهي وما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله عجيب أنا روعي أنا خلني جزكي أنا مالي وردك إمري لبا أيضا لبا لبا أرنتها خصي سعني صومرتي ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير هل كاسو حلولي عانان تسكرها في وذاتكي أنا شنه وهذا واحد سبب ميكا مسكين كيهلس كيهجتير لها وحاني مقدر به رأي وحايين هل أحرم أي ذكر أن ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم ولكن شيء بسيط أحد الحمد لله ولكن أدب وقبوبة ما أننا كل رفاق نفتنا لكم عشوم كنتو دواشدني وروحدوا أنوشدني إنسان كأي خلخل يوم أرقتي والولكي إسك بدن يهي ونف جعيل إسك جرتامة هنا وحوين وخطرنا مسيح أهين لله الحمد كان يقرأ من يجيب المضطر شيخ يوسف نحو آخرنا من يجيب المضطر نوم الباب نحو آخرنا يدي مركة مركة خير بي أهد الحمد لله نصوم مري هذا والله ولي التوفيق صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين هذه أيوم حسين يهي شيخ الدرشيد شيخ الصوفي المقال كان وحيدين سو قد بني يعني أحمد روشة تنيا كل ضد بزاحي بيلو هذه كغتقية أمان الله